ان داوديال وحان سي وين اوغا هادليناي اولاد كا جيرتو غلبيت جولكا سيتي وحاي سو تريا ماركا خوها كا ايمانايو دانكاس غلبيت جولكا سيتي وادول تيغي دونا نيكي ابي احمد ها اسو ودنكيسي افغانبيو كاسودو هلكا يو سويدان تسيدايي ودو كولاياي وحان دحادينيابا نيمانكي ها معارض كي محافظتي يعني دحادينيا اي دغا كاي دحاي ودعم سريع لحكومة السودان ودول دكتورنا ودحينا صومالي حسن الشيخ محمد ودب ولا في مقالة مقدشو كدي مركي ولا كل مي افوركي وحيالا كواد حضين ببرامج كوفا قيد دونا دي بيران بس مركو رحكو بالله دونا علادة قلبية كوكا سيتي يا كاس وحا كاس عمية لكن مركو رمقاك انا غشير قرين وحا السعودة ديار قرو عيدا وقدم بيا السعودة وروس حدو جنبا السعودة عيدا ماذا ينو وحسكو ديارنا يان قال لكم خبر الله هاين على السماء دا عنفرت دولاك حجنبا يا صعدو مقاك ما يقدر نجاسين ما يقدر دحان وجن إن عيلو سوكر التبيين آد وتر بدر دور كن صدر دور كن دور صدر شكم يا صدر يا زيدات كن وحاله تلمامي إذا ما داس كل بحدو كل على يام وأي تجن جديد هو يتجاب قيبا بربعنا سوكري براب مشد ويلين إذا وحال جينا يا لوكاي عنفرت لوكاي أحمر هذا حاجة صاروا دلوقتي ولوكاي والله يستاهل محاسب الله دريدي ولوكاي والله يزال وش دوري مع لوكا كله دريدي ما كان عيدا ما داسي وعيدا ما لوس وأربية يجي عيدا ما ديكه هري عنفرت كونها وهاك على جيجي تطبعات أو كل بارك ياتي عنفر ويا بنت ويا كبرية يا سكولي ده وابا بين حالك مال مال هذا جو مثلا يكون معايا مركا قولوا وين با يا سعدو وحصوب حيو هذا ورياشين أي ديارين دوكيومنتري كوسابسون حصو لكذا على جرب عيسى ويا هل ما يبقى أفضل بقولي تدباتن قف أو ريد أو حق جرفسون يودي يعب نينكي عمت أنا عفرت حكومي أمر أسوسي جي إذا ما ديسا يبقى حسوق هل مرض بحس حسوق أفضل بقولي تدباتن شن بقول عروت ليه أو قف أو برمجيدة يحسوق dad ki dad koodi ba hadlaya marka oo buuqaya telegram ka soo daaban kartaa oo ay geeyo muqaalka asaga marka waxa weeye xasuuqaas hadii uu hore noo gaaray waa inoo dambeyn doonaan anfar xaqiiq way taa yada waana gaaray oo marka hada la fiiriyo wax ka dhintay inta ay ka badan wax dhimatay oo waan u qabnaa laakiin koomo joogo shacabna dulo leh iyaga billaabi taa yada marka xaal ka soo maraya ciidamadeenu marka gurmad ka ma taqaan asaas ku dul joog ah maleeshiyaad ka ma taqaan ya joog ma taqaan furmiga dagaalka ciidankii meel ka soo joogo dagaalkana xilli kasta uu bilaaban karaa halkan isha ku haya hadii wax dhaco samara markii la galayo halkan ma ka soo deeyto hadii ay baynaado dulkeen iska bedel dadkii garba ciisay hadday tii aanu fuuxas gooyay waxa laga tag dulka asaga laga tag ma taa lama joogo hadda waxa isku haysa waxa weeye waa hawaash inaan gudbiyo هذا لو بعد ان انت اسمع كاسو طمان انا عنفر ابي احمد وحسكو سي دايره كان يو السودان السودان مركا وحان اوغين ابي احمد اسبوع غودي سنه جير بو كبد بادي افكل غودي ايتوبيا غوبنيسو عفر يسو مالا اي سيستو تكري يو عايز يستم ترى عنفر تكري وحا اي سيست احمر احمر وحا اي سيست يو اورمو اورما دخل اي سيستو حالك ايتوبيا ودا غوبنيه يتو احمر احماري وحاي سيسه مثلا دولتي ابي وحا او تاغين هيبه وحان احي نبض الهاليه وحان او تغي ايتو مها سودان ان ان نودايو او ان ودا هذا السيجو لما كان متقنا دعم سريع يو لما كان متقنا دولتي حكومتي على فتح عبد الخير سو دويلي واقابلي لا كان او تغي دونا سي لا شيغايو ان ودا هذا السيجو او سو سو دوالا بدوريا هذا نين حل سموي ورك جرتيس يا غودها اسغا حل سموي ما كلام يو حلين كلام ما وزارها ولا دلك كينيا نيكلا روتو نيكا ها روها خير ودينجا هذا وترتميا ما كان ما قلت ترتمي يا مال وحد ان مكا خيل هذه ودوني ان ما تعملوا افريقيا وقبطه ورت وا ان خلاف كجل غودها كاين سو حليه وحياه لو يجري يا كميت marka abi ahmed hadii uu doonayo in wadan kale inuu nabdayo koow horta ka bilaabo meeshiisa kiisa nabdayo kadib markaa u gudbo dariska marka abi ahmed
aad baa loo dhalay caab uu leeyahay in uu suudaan tuuta u dhowaan nabdaynaya gudihiisana gubanayo wax suurtagal ma dhici kartabaad intuu maqan yahay in la afgembiyo oo halkaa uusan ka soo noqanba idan waa suurtagal madaxweynaha soomaaliya kulan qaatay laba maalin ayuu ku tegay eritrea wuxuu ku booqday xarumihii lagu tababarayay ciidamada weliba gaar ahaan ciidankii cirka soomaaliya oo dhowr kun gaarayo inuu booqday madaxweynaha wuxuu waday maalmahan diyaar garow ciidan oo dowladdu isku diyaarinayso dib u xoreynta dhulkii maqnaa iyo haddii itoobiya lafteeda ay duulaan soo qaado si la iskaga cabin lahaa afwarkii waa kii soo dhaweeyey madaxweynaha waxaa la waayay tusay muuqaalkii inkasta oo villa soomaaliya ma garanayo baryahan dadka abdeedgareeyo fadhiid wey waana dowladda soomaaliya meelaha laga soo dhacayo ayay ka mid tahay hadda madaxweynihii dalka kenya haddaan dib ugu soo noqdo ruto hadda wuxuu sameynayaa in tiimkiisi media dhammaanba in markaa shaqadu ka joojiyay waayo waxaa la rabay dowladdu mediahaas inay gaarsiiyaan baa la rabay laakiin shacabka intay soo baxeen bay u imaadeen madaxtooyada halkii la rabay madaxtooyada waxa ka soo baxayo shacabka inuu gaaro villa soomaaliya waxaa laguma qoro waxaa laguma daabaqo marka taa waxa kutusinaysaa marka shacabka inay toos u tagaan hadda kadib markaana ay villada ay galaan oo ay mudaharaadaan iyay noqon doontaa marka mediaha dadka u qaabaysa madaxweynaha soomaaliya waa fadhiid hal xaba laguma qorin madaxweynaha tegitaankiisa iyo soo noqoshiisa ma fiirin weli laakiin tegitaankiisa laguma qorin booqashadii uu ku tegay iyo soo dhaweyntii loo sameeyay laguma qorin taa marka kusinaysaa marka mediaha inay ka fadhiyaan marka madaxweynaha halkaas waa tegay shir laba geesood ay qaateen waxaa la abaabulayay in masar saldhig laga siiyo soomaaliya eritrea dhanka badda ay ka caawiso maadaama etoobiya ciidankeeda badda ah ee hadda la doonayo in la keeno dhulkan mataqanay awdal looga baahan in saldhig looga dhigo in saldhiggan markay samaystaan waxay mataqanay ciidanka etoobiya ay firfircoon u yeelanayaan bawlmandab bawlmandab marka quwado waaweyn baa ku loolamay yeman baa mataqanay ciidankii ahaa xuutiyiintii oo joogo oo halkaas qeyb ka xukumo eritrea jabuuti quwadihii mataa meesha joogay etoobiya markaa quwadaha inay ku biirteen rabtaa halkaa marka yaa diiday inay is arkayaan ciidanka eritrea iyo etoobiya marka eritrea waxay diidantahay marka ciidan badeed oo etoobiya ay leedahay inay access u yeeshaan baddaas may ogolo way diidantahay saa daraaddeed marka waa waxyaabaha uu afwarti ku dadaalayo inuu ciidamo xoog leh ugu dhisa soomaaliya si iyagaba halkaa ina jabhadii looga bilaabo ay ugu diidaan jabhadii waa kii la bilaabay jabuuti waa markaa laga bilaabay waa kan hadda somaliland qaylinayso oo barnaamijkeena ka xigaan ku falanqayn doonaa cabaadka somaliland mataqana kasoo yeerayo iyo kulankii ay wada qaateen firdhiye iyo mataqana iyo ismaaciil margeelle geeska waxaa laga karkarinayo marka madaxweynaha soomaaliya halkaas marka guul buu markaa ayuu kasoo hooyay wana soo booqday ciidamada uu arkay dhowaana muqdisho ay kusoo noqonayaan muqdishona markasta waxaa kasoo degaa kub aad u tira badan oo la doonayo in waddanka mataqana wixii carqalad ku ah in lagula dagaalo laakiin siyaasadda xasan sheekh maxamuud dadka aad bay u dhaliilsan yihiin waana dhaliil macquul ah meesha loo jeedinayo markii mataqana aad aragto dhaliishaas intay soo gaari madaxweynaha ha iska mooso oo wax walbo dhaliil ah waa in loo helaa xalkeeda in la helo waa maasantiin daawada intaan muuqaalkan kusoo afmeerayaa la wadaaga saaxiibadii